magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waa caasimadda labaad ee dalkani Soomaaliland. Waxaynu maanta ku eegaynaa warbixin aynu ka diyaarinay waxa ay muddooyinkii u dambeysay maraysay marxalado kala duwan oo ah dhinaca dhismayaasha wadooyinka, waxaana inta badan wadooyinkaasi la soo dirsay xaalado kala duwan. Xaaladahaasi oo ay kow ka tahay biyaha oo inta badan waddada dib ugu soo noqda, taasina ay sabab u tahay in gebi ahaanba aanay haysan magaalada Boorama marsinta loogu talagalay in ay biyuhu maraan iyo goobaha loo asteeyey in ay waddada ka maraan dadku. Dhibaatooyinkan ayaa inta badan ku soo noqnoqda dowladda hoose ee magaalada Boorama iyadu la tacaalaysa sidii ay ugu soo kordhin lahayd magaalada Boorama waddooyin cusub, halka ay ka hagratay waddooyinkii hore oo iyagu gebi ahaantoodba noqday kuwa duugoobay, walow ay jiraan kuwo sannadihii u dambeeyey la cusbooneysiiyey oo la geliyey lacaga badan, isla markaasina ay la soo daristay xaalad burbura. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyagu inta badan isweydiinaya sababta keentay in ay waddooyinka magaalada Boorama ay noqdaan kuwo horey u duugooba. Su-aalahaasi jawaabahooga ayaa inta badan waxay isugu soo ururaan in ay meesha ka baxsan tahay khabiiradii ku takhasusay in ay wax ka qabtaan horumarinta waddooyinka ee iyagu aqoonta u lahaa. Inta badan waxaa dhisa waddooyinka magaalada Boorama qandaraaslayaasha iyagu inta badan dhisa dhismayaasha kala duwan ama aqalada, kuwaasi oo haba yaraatee wax agab ama qalab ah aan haysan. Marka laga reebo qalab ay inta badan kasoo kireystaan magaalooyinka la jaarka ah Boorama, dhibaatada haysata magaalada Boorama ayaa ah mid aan xalkeega lahayn. Waxaana ku yaala magaalada Boorama jaamacadaha ugu caansan geeska Afrika ama guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, ilaa haddana lama hayo dad ku takhasusay dhismaha horumarinta waddooyinka. Dhinac kale, waxaa magaalooyinka Boorama kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey jidadka ay mas-uuliyiinta kolbaxirka ayaa ee maayarka ka noqonaya magaalada Boorama ay u dhisayaan bulshada. Jidadkaasi oo iyagu gebi ahaantoodba aan ahayn kuwo tayo leh oo aan laga fikirin muddada ay ku duugoobi doonaan sida caadiga ah dhismaha waddooyinka, ayaa waxaa looga fikiraa sidii loo ogaan lahaa muddada ay waddadaasi shaqaynayso, isla markaasina waxaa lagula xisaabtamaa injineerada iyo shirkadaha iyagu qaadanaya dhismaha waddada ee lacagaha faraha badan ku qaadanaya, si haddii ay waddadaasi xilligii loogu talagalay ay kasoo hormarto oo ay ku burburto looga qaado lacago lagu hagaajiyo. Sidoo kale, mashaariicda lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ayaa ah kuwa inta badan ka qayb qaata mashaariicda loo yaqaano JBRG oo ah mid ay ku midoobeen hay-adaha deeq-bixiyeyaashu oo ay rabaan inay ku horumariyaan magaalooyinka waaweyn. Waxaana inta badan yihiin mashaariicdaasi kuwa lagu hayo dabagal ballaaran, isla markaasina degmooyinka iyagu kasoo bixi waayo mashaariicdaasi gebi ahaanba laga joojiyo mashaariicdaasi, isla markaasina ay noqoto inay magaaladu noqoto mid la darista dib u dhac ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama ayaa ah caasimadda labaad ee Soomaaliland. Waxay ilaa imika ay ka caradan tahay in ay hesho mas-uuliyiin waagar baxa oo bulshada u qabta waxa ay tabayaan. Waxaana xusid mudan in magaalooyinka la jaarka ah magaalada Boorama ee kula tartamaya caasimadda labaad ay haystaan mas-uuliyiin waagar baxaya oo har iyo habeen la xisaabtamaya bulshadooda iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanadaasi. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsoon TV, magaalada Boorama.